اللي هذا جاندا سليمان هم بني ودوسك سليمان يحيي غانين وحوي محوها وحن ربنا سماد وحد رادي فول التمادو قد غرسي دمي سليمان وحوي محوها سليمان هم بني انفر بضم على قح الشهود هل كان تدبا كو شهيدي تدبا كو داو عمي هانتبا كو بربرتي وحوي دباتا بضم بوحا لومر يدد كين الحرية هل كان لومر عد لغي يلي سيدك هر لوكر حشون جي لوكر حشون ماي حوي محوها دي هل كان لتشوغن والس ادبنية هدي محامرها لغسو هذين وحوي جوابتي المناسبة والس سينية سيدي لوكر حشون جي لوكر حشون ماي ولا سيدي نقديني يا محوها ولا سحنو تشنية سليبان حكا الشيقة عبساء خليف ورد سليبان عبساء غنين لا ترتبك الله لقلي كرمية لما هنطير ريري سي سي ومضى صوماليا دو مرخاتبه كتا ماشو عبساء خشان دقيقة مرة سليبان كنتن محوها عمري قيسن عمري كان هدول قد الحين شركة دي لحن شر سنة الله قدر ممر كرايو سليبان هرتو واقكما حسي هرقسي كتك نبض بان كقيب قاتي كنا كقيب قاتي وحصو سليبان شبا سليبان isagoo wuxuu ku xanuusay tuulada leh burwadan xanuunka TB-da waa ku dhacday sambabada ma finish noqday in la yahay Allahuna xariisto oo nin oday haaj qaadahay tamaad la yahay yaasi tamaad baa ka soo qaaday xidna yihiin walaal shaqo ba Sulaiman gandaahum bin wuxuu ka soo qaaday burwadan Hargeysa geeyay hotel GW Hargeysa geeyay halkaas lagu daweeyay lagu baantay markuu bogsaday iyo Cabdiraxmaan Duucale halay geeyay nin Cabdiraxmaan Duucale ayaa habar yunis oo banka Central Bank Somaliland haystay loo geeyay adnaad aan waxii ma garanaysa wixii kuma garanaysa aan gudoomiyihii banka Soomaaliya ma noqon dowladdi kaanki wixii waxaan ha iskartii kula socotmaantaad ciirgabe aadis inuu ahaay wadada halka aad kalumtay iskartii kula socday lacag buu siiyay hudheelkan wixii anaa ka bixinaya ninkaas halka ku hayay wuxuu ahaa ninkii ha Sulaiman nin dad iyo constituency deegaan iyo umada xud dirsatay ama erga loo dirsaday ama shirka qayb galiyay ma waan kasoo xanuunsanaya oo maxabrood ku xanuunsanaya sidii yaasin tamaad qaaday hargeysigii markii dambana waxa weey ninka ugu tagayay wuxuu ahaa askar kulaalnayna Sulaiman waa ninkii intu public yimi waa record anu maaha waxaan lagu sameeyay waa evidence waa cadeynta afkiisana uu ka qirtay maxaa confession way saa ka qirtay waa ninkii yiri wuxuu ahaa wasaaradda information ka aan ka ahay wasiirka gaar baan ka ahaa bodi gaar baan ka ahaa taa waa ninkan bodi gaar ka Sulaiman anu darajada meesha ka garma Sulaiman wuxuu yiri anaguna waxaan ahaa Sulaiman wuxuu yiri anaguna sarkaal baan ahaa seniors buu ahaa waxa weeye wuxuu ahaa cabsaaq ilaa shahaada master degree shahaada labaad buu qaatay jaacadu ka baxay waa formaj kashkiisa qaab ku soo maray waa la garanaya Sulaiman beel cadib ah Hargeysa constituency ee ciidamada tiro committee iyo ergeyo muxuu ahaa inuu maamulay dawladda wax ka dhiseen ninkaasi digiya wuxuu geeyay muxuu ahaa xanuunka ku dhacay marka xanuunka ka hadlay Ilaahay ba xanuunada keenay laakiin waxa weeye hadii fulitimada guud qarsidimo iyo xaqiiqada waxa in faaqtiga xaqiiqda waa la sheegayaa Sulaiman wuxuu qabtay intuu Soomaaliya u shaqeynayay waa siyaasi ugu saaqisan siyaasada dadka siyaasada soo mara Sulaiman waxa weeye ciqaal baa wasiir ka dhigay lix bilood wasaaradda joog markii dambe doorashada baa dhacday 2002 dhacday daar riyal mu soo celin markii arigulaa wasiirada muxuu ahaa in hal abuur iyo aqoontoona meesha qalinaysan ahayn waxa weeye mu soo celin markii labaad waxa la geeyay muxuu ahaa waxa la geeyay madmacada markuu shaqeyn kar waayay wadi kar waayay muxuu ahaa Allahuna xariis waxa lagu bedelay ninkii la yahay talyan le ninkii Sulaiman leh horta waa ninka noocaasa Sulaiman golaha wakiiladu 16 sano ku jiray wiligin Sulaiman oo dood ama debate graaf kale ka qayb qaadanay maartay muddo dhowr 10 sano ugu jira 14 sano 13 sano wali ma arkay Sulaiman oo debate ama dood ka qayb qaadanaya Sulaiman oo gudi ku jira ama deegaanka Kunsumas ka hadlay wali ma arkay Sulaiman golaha kale oo dabcan isku sharaxay maxaa gudoomiyaha baarlamaan waxa weeye muxuu ahaa wuxuu lahaa kulmiyana oo markaa Soomaaliya wax inta maamulka maamulka gudiisa ka hadalnaba wuxuu sameeyay Sulaiman markii soo habeenka markii la sharaxay waxa loo qolada kulmi waxa sharaxay ninka baasha maxaa cadeey Sulaiman golaha aqli iyo aqoon golaha ku maamulo Sulaiman ma laba yahay xubintii nimada baa Sulaiman khasaare ku ah ina talyaanla iyo muxuu ahaa xisbiga kulmiye iyo qolada wadani mucaaradkii ay kala taageereen wadi Sulaiman ka golaha ka dhaxooyay muxuu ahaa golaha ka dhaxooyay Sulaiman waa kii dadka kala guriyay ehelka Sulaiman waa kii beel ka mid ah beelaha ugu sharafsan ee gobolka Sool intuu public safari salaha bahar samaxay 3 km buu digtaa aqliga Sulaiman waa aqliga noocaas Sulaiman markuu xidhmaanka maxumada tara halkan uu ka tagay markii Sinaay madaxweynaha Soomaaliland ka ahaa talax buutiga dadkii ehelka ahaa ee walaalaha ay koob ka shaah meelkooda cunay ee dad isu xigay buu Sulaiman dhig kala dhaxdhigay wixii talax ka dhacay waadagooda wixii Sulaiman muxuu ahaa umad wax taris ka daayay dhig iyo xinjiriis ka dhacay waxa weeye isaga hormuud ka ahaa sidii loo dhameeyay dadka deegaanka iyo umadda dhinaca wogta Sulaiman wasaaradda biyaha markii loo magacaabay laascaanood biyo ma jirin raad baan loogu dhimanayay wixii sameeyay Sulaiman markii Soomaaliland beentid waxay soo afgeen si Ilaahay biyan soo saarna dhowr toban sano niman Allah uu naxariis Allah muxuu aha
halka ma goob waxaan naqaynaa nugaal sameeystay company oo culimaha share ka sameeystay bay urumada aan waraabino qarash iyo lacag ay geliyeen fisma bay geliyeen salaama waxa laga biriyay wixii ciil muuqdi karta ana wasiirka biyaha hadan la helo shaniga la siin wuxuu aha ciil laga qodi maayo hadda waa deegaan ku soo jeeday laga ciil laga taag maayo la saxno laalush ma la siin marka si walba loo cidoba loo diray cidii halkada cidoba biyaha la saxnay la geliyay laga leeyay shimku saarday biyaha joogay waxa weey wuxuu saxay maayo haydii cid Allah cid muxuu aha ciilkan waxa weey ciidan baa laga wasaaradu ma ogola laalush ma laga bixiyay waa wadoogeyd wixii dalka baa ka dhacay waxa weey waa lagu najaxay muxuu aha biyaha la saxnay macaan weliba la filtireeyay muxuu aha nimanka culimada qaar la haysiyay deegaanka sameeyay saleeban ciil tarax waxa ka xumaaday waxyaabaha materialka waxa kale ka xumaaday muxuu aha kaabada waxna ka xumaaday markuu saarday biyaha joogay qolo muxuu aha hay'adda ducani wax ka qabtaan saleeban wixii hadan laalush la geeyin ciilka tarax waxba laga qaban maayo hadan la rushaysin talax bil laalush ka dooniyay hay'ad waxa weeye muxuu aha laalush baa laga sii saleeban wuxuu tiray iska daayay waniga saa u noolaayo muxuu aha deegaanka waxyaabaha loo qabanayo development ka aha iyo biyaha waxyaabaha basic needs ka waxa weeye muxuu aha waa human universe waxa weeye biyo caalam ku jira waxyaabaha muxuu aha ugu horeeyay priority ka waniga deegaanka laalush ka qaadanayay saleeban waxa weeye wuxuu yiri intaasoo basaasada ku jira cabsaan junior buu aha siyaasadda uu ku soo qaasay laamiga gudoomiye baarlamaanka noqday wasaaradda faafinta maanta taagan yahay dhowr iyo toban sano labaatan sano ka hor buu lix bilood wasiir ahay maxaa maantana wasiirnimadii taagay inuu gudba yahay saaqid yahay wasaaradda ku saaqday saleeban labada kun iyo sagaalkii labada kun sagaalki halkana la yimi sinaaya madaxweyne ahaa sinaaya musharax ahaa siyaal madaxweyne ahaa cabir saaq sinaaya wuxuu kuyi laasacan cod iga keen gobolka sool degmada caynaba iyo degmada laasacan bay doorashada ka dhacaysay xuduna tarix midna kama dhacayn cabir saaq codkii kulmiyo xoog halkan intii halkan ka codaysa isagaa keenay wasiirka ganacsiga warshadahan laga dhigay anuu habeenka argisan jogna magacaabay ninka qoran wasaaraddiisa meesha lageen la isku haysan bahay wuu tabcada maa lagu diro saleeban olaa sacanood muxuu ahaa wadigii hargeysa joogay muxuud baad keeni karisa yaa xugsiinaya muxuud baad horteegi karisa cabdirsaaq labada kun sabay tobanka markii la tirtamayay wadanay kulmiyo loo tirtamayay muxuu ahaa ninkan meesha jooga hadda muuse layaada uu meesha helay waxa weeye muxuu allah mustacaan halkan isaga wadan cod kugu badnaa deegaan dhulba hantu dhan ka keenay adigu gacan yaraad ahayd adoo xildhibaan aad gacan yaraad ahayd muxuu aha adugu gacan yaraad ahayd lacagaha barneliga ahay xisbiga ku dhibay dadka lagugu sii dhibo baad cunaysa oo qaar muxuu aha lagugu caayo muxuu aha saxaafadda lagaa maagay cabdisaaqna xisbi dhan buu codka halkan ka kala hogaamiyu ahaa cabdisaaq waa ninkii horreeyey dhibaantaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi noqda gudoomiye ku-xigeen xisbi baad gaadhay kulmiya adoo wasiira waxaad ka baqaysay xubin golaha dhexa in lagu siiyo oo lagu diido lagu yidhi wasiirnimada ugu jir aad wasiirnimada hadii laga qaado otomatika maa uga baxaya oo lagu diiday shirweynihi dhawaaya muxuu aha kulmiya saleeban ow waxaadan ahayn hargeysana waxa weye xanuunka tibeeda baa lagugu qaaday dhulbahaantana kuma dirsan muxuu aha cid kalena kuma dirsan waxa weye cinda waxba kuma weydiin jirin caqli iyo aqoon wax lagu weydiiyana ma lihid haddaad xishoon weydana waxyaaba fara badan oo haddeer muxuu aha aan la sheegin baa lagu ore waxaa tiri aabihi baa geeli noo raaci jira khalif waa la yaqaan tagul bin biisaa ka yimaada waxa weye cabdisaaq buu dhalay wiilkiisiya adigana waxa weye humbani de wuxuu yahay muxuu aha waxa weye tagul biisaa ka yimaada waxaa tiri aabaha caqli iyo arrin budhamay humbani meelo caqli ku anagu maana arag haddaan caqlimada si hore laga bedelin allahu naxariiste oday ummadda awow ahaa oo haldoor ahaa korer ahda caaqil ahaa oo jif caaqil ahaa humbani meelo caaqilka ahaa ma jirin waxa weeye muxuu ahaa allah u naxariista dadkii dhintay geel buu noo raaci jiray wa talex baa magaalo dhulbahantay anu hadda yogori waan tagaa waxa weeye muxuu ahaa khaliifna waxa weeye magaalada ku dhashay abteedi baa degenaa anuu yogori waan tagaa abteedi baa degan maalmal buu waan tagaa waxa weeye dadkuna waa hel waxbaysi ma jiraan waxa weeye muxuu ahaa hebel baa geel noo raaci jiray wax meel lala soo fariisay caqligaaga aqoontaada kuwaada joogtaana way ku arkaan adigaa dhoobiyo geelaadan lahayn raaca